رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلي ayaa tababar waxa uu soo xiray gabdho ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Haramcad warkan waxa faafayntiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleeban Xaaji Axmed Raage gabdha Haramcadna waa kuwa aan ku seexan ku soo toosno waxaan leeyahay gabdhayagu ha guuleystaan deeqa hanbaliyo waxay soo qaateen tababar 4 bilood qaatay waa gabdho ka tirsan ciidanka howlgalada gaarka ee booliska ee Haramcad munaasabad maanta lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee General Kahiye waxa ka qayb galay wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble taliyaha ciidamada booliska wasiirka amniga iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada qalabka sida munaasabadan ujeedkeedu waxa uu ahaa tababar loo soo xiray gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad iyo waliba saraakiil waxbarasho ku soo qaatay dalka Masar oo maanta darajooyin loo xiray munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay doorka ciidamada booliska ee sugidda amniga waxaana rajo badan laga muujiyay in ciidamada booliska ay la wareegaan amniga guud ee dalka taliyaha ciidamada booliska Cabdi Xasan Xijaar oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in hadafka munaasabadda uu yahay saddex qaybood isagoo tilmaamay in ay soo dhaweynayaan gabdhaha maanta tababarka loo soo xiray ee ka mid noqday ciidamada booliska ra'iisul wasaare waxa sharaf noo ah haddana ciidanka booliska Soomaaliyeed inaad maanta nagala soo qayb gasho xafladatan saddexda nooc isugu jirta saraakiil leyl saraakiil oo loo furaayo oo muxuu ahaa muddo aanu xulaynay oo imtixaan ay jaamacaddu ka qaaday sidii uu sheegay taliyaha akadeemiyada oo intii ku soo guulaysatay iyagoo askar hore ah aanu tababar sarkaalnimo u furayno iyo annaka u xirayno ciidanka howlgallada degdega ah ee gaarka ah ee Haramcad qaybtooda gabdhaha oo iyaguna sidii la sheegay 4 bilood tababara soo dhammaystay iyo saraakiisha ka soo dhammaysatay iyaguna waxbarashadoodii dibadda inaad nagala soo qayb gasho ahmiyad weyn ayay noogu fadhidaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo goobjoog u ahaa munaasabadaas tababarka lagu soo xiray gabdhaha ka tirsan ciidamada Haramcad ayaa waxa uu bogaadiyay tallaabada iminka ay booliisku qaadayaan waxaana uu sheegay in muhiim u yahay doorka gabdhaha ee dhanka iyo amniga waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha dallacaysa maanta ee afarta ah ee kasoo qalin jabiyay dalka aan walaalahanahay ee Masar oo runtii la wada qiray dadaalkii iyo dulqaadkii iyo samirkii adkaysigii dheeriga ay muujiyeen oo ay kari waayeen saraakiishii kale saaxiibadooda ahaa ee fursadda u helay inay kala qayb galaan tababarkaas waan u hambalyeynayaa run ahaantii waa hanti qaran sidaasi la mid ah waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha ku guuleysatay inay ku soo baasaan imtixaankii loo qaaday leyliga sargaal ee maanta halkan looga furi doono sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku soo biiray ciidanka Haramcad oo runtii muujiyey iyaguna tababarka 4 bilood ah inay si wanaagsan u soo dhammaystaan haddaan wax yar dul istaago maadaama ay iyagu maanta munaasabadda ay ka yihiin lafdhabar doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku saabsan amniga dalkeena ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay munaasabaddaas maanta lagu qabtay dugsiga tababarka booliska General Kahiye ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu hambalyeynayo gabdhaha maanta tababarkaasi loo soo xiray ee ka mid noqday ciidanka gaarka ah ee booliska ee loo yaqaano Haramcad runtii maantay farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo saddexda xafladood ee kala duwan ay ugu horeyso tababar soo xiriddii gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska ee Haramcad wiilashii ka soo qalin jabiyey oo afarta ahaa inta kalena ay u suurtoobi weysay ee ka soo qalin jabiyey dalka walaalanaha ee Masar iyo dhalinyarada cusub ee loo qaatay leyli sarkaal waxaan idin leeyahay hambalyo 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 hadal layma hambaynin
ciidanka booliska Soomaaliyeed waa hooyadii General Bariisan oo ku daray waa aabihii ciidamada qalabka sida runtii intan ku sugnaa hal 14 bilood ku sigaan xukuumadda waxa ay garab istaagay oo har iyo habeen dadaal ila waday ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska General Xijaar oo aan marar badan hortiina ka sheegay inuu mas'uul igaaga yahay amniga guud iyo amniga gaar ahaan ee magaalada Muqdisho waan uga hambalyeynayaa salaaman xajiye hamdraagi Soomaal Cable Muqdisho